بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. فأما بعد، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. عندما أصحابت ما أنت برقام كنا أصحاب سنة دعنا قيب كميدة ساي مرضى وإن عشر هران كسوق هذا نهي ما أنت أصحاب سنة دعنا ما أنت عشر كنا أصحاب سنة دعنا سصور دور صور وديو لحي نظام كوليج استعمالين أما هذا اوتوماتيك بعدو كدكتو ان دور حبه سيرانتا ان شاء الله كان قال ساي مرادا سو كدي ديت قال ديت انا سو قاد سوير كدي ان نغاشيتو سوير كدي غاتيني سي سو قاد مركا kasan maanta ku qaan ashirkii gudoon asir 7 ka aan door sawir ka dhigtoona inaga college isticmaalin iyo wax kale decorate bad galisa in face pop ay ku dhufaysa in laba siyaabood ba ama isaga ku geyn doono wajiga oo calaamada robalaas ay ku soo bixin tooska jari doonta hadaan ku geyna in ada goosan doona xagaa xariga aad mudada ku dhufan doonta marka saaw kale kareeso saaskalaay ku soo bixin doonta tan oo weyn isan kale saa oo yarin kale saa adaa maamulay ee barta yar bidka maamul doonta labada falaalada si kale jeeda ee uchi gaad rabto ayad ku dhawayn doonta saaskalaam ku dhulaysa xagaa yar calaamada saxda oo turfan doonta uchi gi marka hadda ino soo kaay oo ready tan xagaa man ku yarin doona halkaas aan dhigi doona intaan apply wallahi ee waxaan ku noqonaysaa dad aan tiina dhaaf xabaga sii dhigta illa inta inta dad ka dhigaysa ku noqonaysaa wixii ku beeran intaana ee tikta saxda ku dhufo inta alaari inta dad aan taayad ka dhigaysa apply wallahi hatana face pop oo taasa ku noqon doonta partii hadana sida sidii ay ku yin doonta waxa ay rin doonta hadaa meesha doonta digi doonta ma yaray saamay meesha doonta digi doonta walaa inta ka gaarisa muhiimadaada ku tanu noqonaysaa anada inta dadad ka dhigay hadda waan bidiya laga yaabaa laakiin inta dadad ka dhigay hadda meesha dadan oo tii kaas laakiin saar di kaas tan sawir ka hagaa yar safe taan oo turban doonta safe oo already automatic ku ku safe press ma taan safe ta traa automatic ku ku safe press ma taan kelleri gaaga noo ku dhigi doona kelleri gaaga ay sii dhigi doonta kelleri gaaga ay ku dhigi doona sawiranta kelleri gaaga haddii ka baato wuxuu sii maraa inuu sameeyo doona tetra bara hadda sad aragtaan sawirka waxaan ka dhignay dhowr sawir oo isaga yar yana boqon tad koosan kareysa mesh allah li mesh saarato oo ku geynaya koosan kareysa nada xiriyo tala saatan taayad oo wadi kareysa saatan tanaad oo wadi kuyin kareysa waxaan kaa codsanayaa in subscribe kareysa channelka youtube ku leeyahay farxaan xasan ama adiga la soo xidhi dhowaad waxay caawimaa iga baxato in akoonka iga khaaska farxaan xasan dilbaad booqo oo like na saar saada hesho fiidiyo cusub cilmiga android ka oo ku saabsan smartphone ka mobile ka gacanta barashada cilmiga android ka warqadaas ay wax kasta ku qorayiin aad baa mahadsantiin videoga dadka heshay like saar channelkana subscribe gare aad baa mahadsantiin waxaan xasan idile bye bye.